kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka gaar ahaan dagaalka ka soconaya marinka khaza maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii ugu dambaysay macluumaadyo muhiim ah ayaan qaybtan ku ogaan doonaa oo ay kamid yihiin go'aanka ay qaateen ciidamada iyo taliyaasha israel maraykanka cunaqabataynta uu ku soo rogay xubno dhowr ah waxaa kaloo aan eegi doonaa waa maxay sababta madaxweyne butin u dhaqaajiyey qaar ka mid a diyaaradihiisa dagaalka waa maxay bakdinta uu dareemay madaxweyne valadimir putin oo amarkanubixiy isagoo ku sugan magaalada beijin ee caasimada dalka shiinaha hadaladii ugu dambeyeye madaxweyne erdogan uu jeediyy qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doonasoo dhawaada mar kale kamid noon saaiibaeena aadbaaumahadsantahay inta aanan faafaahintaugudageliwaxaa raba inaan kula wadaago hadii aad ku sugan tahay magaalada muqdisho

maraykanka waxaa lagu waramayaa in golaha ammaankaee qaramada midoobey uu ka hor istaagay qaraar qabyo ahaa oo dowlada braziil ay soo diyaarisay qaraarkaas oo ku baaqayay in xabajoojin bini'aadanimo laga sameeyo marinka kaza maraykanka ayaana lagu waramayaa in codka diidmada qayaxan ama vito pawa uu u adeegsaday qaraarka golaha ammaankaee qaramada midoobe la horgeeyey oo dowlada brazil ay ku dalbanaysay in xabajoojin bini'aadanimo laga sameeyo marinka kaza dhinaca kale wasaaradda maaliyadda ee maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ay kusoo regeen xubno la tuhmayo inay dhaqaale ay ku taageerayeen xamaas iyo xubno kale oo la tuhmayo in ugu yaraan ay qeyb ka yihiin dagaalka ka soconaya marinka khaza dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa xubnahan ama shaksiyaadka cunaqabateynta la saaray lagu tuhmayaa inay dhaqaale ay ku taageereen magacyadooda lama sheegin laakiin arrintan ayaa ku soo beegantay xili ay wasaaradda maaliyadda ay horay ugu hanjabtay inay cunaqabatayntaasi saari doonto xubnaha la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin xamaas madaxweyne erdogan hadal ayuu caawa jeediyey oo wuxuu yidha dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waxaa caqabad ku ah dhammaan tallaabooyinka ay ka mid yihiin in maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara la keenay gobolka si gaar ahaaneed ee biyaha mediteraneanka waxaana uu sheegay madaxweyne erdogan taasi inay caqabad weyn ey tahay erdogan waxaa kaleo uu yidhi in diyaaradaha dagaalka xambaara la keena gobolka la joojiyo gargaarkii bini-aadinimo ee gaari lahaa marinka khaza iyo ciqaab waliba si jumlo ah loogu garaaco gantaallo ee shacabka marinka khaza in la iskala xisaabtami doono dhibaatadeedana ay tahay mid guud ahaan gobolka saameyn ku yeelan doonta intaasi kadib maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu xiray qunsuliyadii u kulahaa magaalada cadaana oo ka mid a dalka turkiga ilaa i amar dambe ayaa la sheegay inay qunsuliyadaas xirnaan doonto qunsuliyadda maraykanka uo kuleeyahay magaalada istanbul ayaa xalay weeraro la kulantay waxaana maraykanka uu ka digayaa suuragalnimada mudaaharaadyo rabshado wata in lagu weeraro qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada caddaana maanta gelinkii dambe waxaa lagu waramayaa israaiil inay gantaalle e ku garaacday agagaarka masaajidka almahaata lagu magacaabo masaajidkan oo ku yaalla deegaanka al tufaax oo hoostaga marinka kaza waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka israil halkaasi ay ku duqeeyeen dad rayda oo ku sugnaa dad badan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen wararkii ugu dambeeyey caawa warbaahinti israail waxay baahinaysaa in ciidamada israil iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha militariga isla qaateen go-aanka ah in la diyaariyo dhaqdhaqaaqa dhanka dhulka ah oo ay doonayaan inay ku galaan magaalada kaa iyo magaalooyin kale tlefishnka lagu magacaabo janaal ayaana baahinaya in netanyahu iyo golahiisa wasiirada ay dagaalku ay u caddeeyeen madaxweyne jo biden si gaar ahneed inay usheegeen in howlgalka dhanka dhulka ah ee marinka aa uu yahay mid lamahuraana oo ay gli doonaan madaxweynaha dowlada ruushka vladimir butin cawa waxauu bixiyy amar la siiyey eh, saraakiisa ciidamada cirka ee dowlada ruushka waxaana lagu amray inay dhaqaajiyaan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda ruushka kuwaasoo xambaari karaya gantaalada nooca hybersoniga loo yaqaano waxaana durbe la sheegay inay dhaqaaqeen dhowr diyaaradood oo nooca miig soddon iyo ko la yiraahdo kuwaasoo la sheegay inay howlgallo roonda ay e ka sameynayaan biyaha badda madow diyaaradahan waxaa wehelinaya maraakiib dagaal waxaana la sheegay gantaalkaasi haddii ay tuuraan inay garaaci karayaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee maraykanka ee kaga sugan biyaha mediteraneanka kuwaasoo dhowaanuu usoo diray agagaarka xeebaha israaeil madaxweyne vladimir putin amarkiis <muchos> wuxuu ku sheegay inuusan ahayn mid khatar ah sidoo kalena wax xiriir uusan lalahayn bariga dhexe iyo dagaalka ka soconaya gaar ahaan falastiiniyiinta iyo isral waxaana uu sicad usheegay kaliya in howlgalkan ay ku xaqiijinayaan amniga xeebaha biyaha badda madow diyaaradahan waxay xambaarsan yihiin nooca loo yaqaano gantaalada hybersoniga kuwaas oo ilaa iyo kun kilomiter sida la sheegay e saacadiiba jari karaya waana gantaalo awood u leh inay bartilmaameysadaan saldhigyada muhiimka ah ee dowlada mareykanka warbaahinta al carabiya iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaana baahinaya madaxweyne vladimir putin in hadalkan uu ka jeediyey magaalada beijing ee caasimada dalka shiinaha halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dowlada shiinaha shi jimpiing waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada ruushka sergey lafrov oo isagana maanta tegay e magaalada beijing weliba iyadoo roob uu da-ayo dad badan intay saf dheeray u galeen ay soo dhaweynayaan madaxweynaha ruushka waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday in abaabulka labada markab ee diyaaradaha dagaalka ee maraykanka e ke ke kusugan biyaha mediterraneanka iyo kuwa dowlada ingiriiska ee gobolka kusugan iyo dhaqaajinta diyaaradihiisa dagaalka wax saameyna inaysan isku lahayn biyaha badda madow dhowr jer ayey isku qabteen diyaaradaha dagaalka ee ruushka iyo kuwa maraykanka oo waatii xitaa mid ka mid a diyaaradaha sahanka ee dowlada maraykanka halkaasi lagu soo riday لنا عكلا يكو حجينك حجية جود أورك إسلامي جهاد يا هذا الشيء دي وحوي ري دجال ككس عنا يا بارجة دحه ودجال جود هن بدل دونا وجهك جود هن ده بارجة محمود الهندي أيال يرادا وكو حجينك حجية جود رق <applause> دقائق <applause> إسلامي جهاد تلفيش قال جزيرة سقول له اللي أيو سداسي يري سيدوكالي حماس وحي كتشوابته هادالكي ايدين تها اي كي يمدن كي إسرائيل iskacaabintu marnaba ma aysan ridin gantaalo ka hor intii lagu jiray duqayntii lagu bartilmaamaysaday isbitaalka babtiste sidaas ayay yihahdeen oo waxay leeyihiinba nidaamka difaaceed ee irondome israel marnaba active ma ahayn xilliga weerarka udhacayay maxaa yeel anaga wax duqayna xitaa talaafib kuma aanangaraacaynin sid ayaana dadkeenna u bartilmaamaysanana hogaamiyaha xamas ismaiil haniya wuxuu caawa magaalada dowxa ee dalka qatar uu kula kulmay

waxaana lagu waramaya in ay isral a ku hanjabtay in ay gebi ahaamba gargaarkaasi ka hortagi doonaan hadii cuntada iyo shidaalka la gaarsiiyo dhinaca xamaas waxaana maraykanka u ballan qaaday ilaaiyo boqol milyan oo gargaar oo la gaarsiinayo shacabka kunool marinka aza iyo daanta galbeed waxaana uu sheegay in ay isku raaceen iyaga iyo israliyinta lakiin waxa soo baxaya hanjabaado kale oo shuuudo badan oo xukuumada benyamin netanyahu a ku xitay gargaarkaasi in la geey marinka a oo waxay leeyiin iyada oo aana la soo daynin maxaabiista uxiran xamaas marnabo suuragal ma noon doont in gargaarkaas biniaadnimo uugaao mrinwarka arimahadiadae doladairdhinacakalkula aylaaatamaantadhigiisadaka udiga waxaanaa soo saareen qraa akulygobk waumaraya duruufo aaai ah oo laga yaabo in xaaladu faraha ay ka baxdo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada jordan ama urdan ayaa waxauu yidhi qof kasta oo gobolka ku nool waxa uu mas-uul uu ka yahay israaiil inay beegsato cisbitaalka marinka haza micnaheeduna waxay taawan ku eeganaynaa dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee walaalahayn afhayeen u hadle ciidanka milatariga e israail ayaa xaqiijiyey ilaa iyo saddex boqol iyo saddex askari inay ka geeriyoodeen tan iyo markii dagaalka ama duufaanta al aksa uu bilowday toddobadii octoobar sidoo kale xafiiska warfaafinta ee dowlada falastiin ayaa waxaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in dhimashada falastiiniyiinta ay gaartay saddex kun afar boqol toddobaatan iyo siddeed ruux halka dhaawaca la sheegay inay marayaan laba iyo toban kun iyo lixdan iyo shan ruux caawa qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada talaafiif ee caasimadda israael sidoo kale waxaa la sheegay in agagaarka magaaladaasi ay gantaalle ay ku dhaceen saraakiisha militariga israiil dhankooda waxay sheegeen in idaamdifaaceedkooda uu ka hortagay laba gantaal oo la doonayay agagaarka magaalada talaafiib in lagu bartilmaameysado guutada alqasamna dhankooda waxay sheegeen in ay dhowr gantaal ae caawa ku garaaceen magaalada talaafiib iyagoo oo ka jawaabaya xasuuqa lagu haya dadka shacabka ah guutada da kale la yiraahdo ciisediin alqasam ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan bartilmaameysiga ah iyo qaraxyada ay ku weerarayaan magaalada talaafif iyo magaalooyin kale dhawaaqa qaraxyo iyo rasaas ay isweydaarsanayaan xisbullah iyo ciidamada israail ayaa laga maqlay dhanka koonfureed ee lubnaan tan iyo markii dagaalka maalintii shanaad uu galay ilaa iminkana labada dhinac oo lubnaan iyo israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan inay isweydaarsanayaan rasaas goosgoos ah marka la ego dhanka ciyaaraha xuriyatulqowlka inta badan reergalbeedk waa ahaayeen kuwa si weyn dadka u buunbuunijirwk iyayno mlimiinamarka abartooda itter ama kusoo qoraan qoraalo in gebi ahaanba lagu bilaabay takoorid iyo barnaamij kalentinlag furayo laakiin marka iyaaryahano aalmhsoo qoraahadalo aykutager r jawaabtmanooto sidaa loola dhamo kuwamuslimiinta

ciyaaryahano badan oo barta twitterka qoraalla soo dhigay warbaahinta waryaalka shaqaynayey oo muslimiin ahaa oo walaalahooda reer khaza u damqaday laakiin qaarkood ama shaqadii ayey ka tageen ama ugu yaraan si kale ayaa loo cunsurudeeyey oo loo takooray sidaasna waxaa banaanka ku imaanaya in wixii ay dhoodhoobi jireen reer galbeedka oo waxay ku tilmaamaan xuriyadul qowlka inay tahay oo kaliya sidaa iyaga ay u arkaan جرمالكا كوحكا دي سنحتا واحا لأركيا إن عياريهان مسلم أها أو فلسطينيين تا إني فلسطيني إي كجو جيين بدا ماان قدراسكا يوكولا جرين قناحنا لدول لغي سيدو كالا كوح فرانسيسكا قناح دي كنا نكجو جيسي لاعب مسلم أها ويوزف عطاء لغو مقعابا ما أو فلسطينيين تا فلسطيني وريال بدا نسيدا سيدو كالا أيا كودع دي لجيفيانا بنان لجو جيانا بنان